السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمان وانا جل سلامي ومدى الصوماليات ملك استاد جوكتان وحنا جل سلامي سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحنا لايف كنصوا قلي حول بدن أجري yeenan ka hadlo sarkaalad sare oo xirteeda ka tirsanaan jirtay oo goosatay iskana dhintay xir kale. Okay, sideedaba horta markaan idin leeyahay xirteeda, anigu waxaan ahay Cabdi Usmaan Nuur, waxaan ku noolahay gobolka Minnesota magaalada Minneapolis. Wax qabiilana anigu horta kuma dhaqmo, laakiin waxaan u ahayn xir la yiraahdo xirta sheekha oo gruub ah. Group kegaas qabiil kasta uu leeyahay, qof kasta qabiil kastana dad baan nagaga jiray. Marka waxaanu iska caawin jirnay ama wixii communityga ha noqoto ama wixii personal ha noqoto. Waxaa jirtay qof kasta oo annaga naga mid ah xarteeda ka mid ah xarta sheekha saan u shaqeyno ama aan u shaqeyn jirnay. Haddii qof xarteeda ka mid ah ay hawl ku dhacdo, waxbu hawshii buu noo soo sheegaa, wuxuu yidhaa hawshaasaa jirta, arintaas see kaga hortagnaa ama aan dadkaas yacni waxaasaan damacsanahay see u sameeya. Okay, beesha ogaadeen xerta sheekha waxaa igaga jira oo saraakiil sare ka mid ahaa saddex qof baa saraakiisha ugu sarreysa ahaa. Qofka ugu sarreeya wuxuu ahaa rooda raabi ilwaad burx saad u garansaa. Sarkaaladda ugu sarreysa ee beeshaas ogaadeen iyala joogta ayay ahayd xertayda. Aad baan nagu wada shaqeyn jirnay, laba qofu aad iskugu dhowna waanu ahayn. Waxayna igu tiri abti baad ii tahay oo dhulbahantaa i dhalay anigu I don't care cuddi dhashayo may walaashay dhashay. Inkastan hadda soo ogaaday inay arrintaas been ahayd oo yacni beer hawsiho ay iga rabtay. Sarkaaladaasi waxay u shaqeyn jirtay domestic abuse, inkastoo markii dambe laga eriyey. Halkanna aan ka sheegi doono sababihii looga eriyey meeshaasi. Waxaan maanta sheegayaa sirtii booda raabi ilwaad buruh xerta sheekha ay la sheergaraysay, ama ha noqoto mid personaalkeeda oo aan wax ka qabananay, ama ha noqoto mid generaala beesha ogaadeen hadday wax naga galaan, ama ha noqoto yacni inaan qofkaas informationkiisa soo helo, ama ha noqoto inaan howlo kale ka yeelano. Qofka noo soo gudbin jiray lambar wan sarkaaladda ugu sarreysa iyada ah rooda raabi. Okay, waxaa dhacday rooda raabi waxaa guursaday wiil la yiraahdo Naasir Wacdi oo reer Rafaal. Rooda bacdamaa ay ahayd saraakiisheeda aan aadka ugu kalsoonaa way soo bacd, waxay igu tiri abtax geed joogta, maanta waxaan rabaa arin aad iyo aad iyo aad iyo aad u muhiim. Waxaan idhi abti waxaan joogaa Karameel, bal ii sheeg maxaa jira. Waxay tiri noo, arintan abti wax foon lagu sheegaya maaha, maanta waxaan u baahanahay caawimaad aad u weyn. Bacdamaa aan xerta ka tirsanahay wixii beesheeda galan informationka anigu aan soo gudbiyo. Waxaan ku yiri abti okay, haddaadan telefoon ku sheegi kara arrin culus tahay, taana waa mid laga dhaxaysa waxyaalaha culculus telefoonka kuma sheegno. Inkastoo lambaro badan maca iyadu lambaro badan noo haysa oonu lambaro badan nahay xagga facebookyadan aad aan u facebookya badnay oo iyada lafteeda hadda ilaa iyo 20 xabo way qaadato way la tagtay. Waxaa dhacday waytim, waxaanu ku meeting garaynay oonu ku kulannay. Markii aanu ku kulannay meesha subwayga aanu ku kulannay, gaarigii bay kasoo degtay meeshii subwayga aanu galay. Waxaanu dalbanay cunto, soo daaban ku yiri abti maxaa jira.
abtiyo waxa jirbaanta caawimaad aad iyo aad u weyn baan u baahanahay caawimaad asu hawayn beetiri nimba ay guursaday ninku waa ninka reer wafaa ee taqaanid waa abdinaasir wadi ninku wuxuu socdaa isbaanya waxaan ka shaki sarahay beetiri abtiyo in uu ninkaasi naaga kale ila qabo marka abtiyo maxaanku maxaa u baahan tahay baan ku eedey waxay tiri abtiyo waxaan u baahanahay telefoon baan soo qaadayaa $20 oo biri bay ah waa sanadkii 2015 markuu baxay ugu marka wuxuu transit ku sii mari doonaa Djibouti telefoon biri bay $20 inuu soo deynayaa bay tiri oo telefoonadan hadda aanu isticmaalo aan ahayn waxay tiri telefoonkaas markaan kuu soo daayo waxaad wici doontaa FBI-da wax maanta tani waa qaybti kood wax la qarinaya ma jirto si ninkan laygu baajiyo oo aan uga bixinba Mareykan ninkan waan ka shakisanahay waxaad oranaysaa bay tiri ninkani waa qolooyinkii afka duuban jiray argagixisada ahaa run ahaantii arrintaas aad baan uga naxay yacni waa isku samayn jirna waxyaalo badan oo qof waliba xerta oo ka tirsan wuxuu baahdo waa laga cawdiyay laakiin arrintan waxay noqotay arrin aad u weyn oo noqotay in aan ka fiirsado qof baa soo wacan taksi garaynaya isuga waxyaad okay arintii waxaan rooday abti arintani aad ayay u adag tahay Soomaalidan waxay yiraahdaan maan abti arin kugu soo waran kugu soo noqon doona lama rido si kale oo ninkan ku baajino miyaadan garanayn xataa dokumentiga uu ku baxayo guriga ma oran kartaa guriga dokumentiga yaala ma oran kartaa intaa jabisid waa la soo galo gurigii baa la gurto waxay tiri abti taasi kaamarad bay meeshaas leedahay marka investigation ba imaanay waxaan ka baqay arintaas abti arin aad xun bay noqonaysaa abtiyo way ugu baroortay arintan inay la sameysid waa waxaan ku yiri wallahi abti arinta aad bay u adag tahay telefoonka meesha laga soo daayay arintaasi aad bay u weynaanaysaa meesha laga soo daayay baa la daba galayaa arintana waa kiis aad u weyn wax lagu ciyaari karana maaha inaan ninkan dambigan intaas leeg isagoo baxay wax kale ma abtir abti waxaan rabaa in tegidku dhaco lana xanibo tegidku inuu dhaco lana xanibo waxaan ku yiri intaas soo maaha xaggee buu ninkan sii maraya waxay tiri haddaynu halkan samayn kari weyno abtiyow yaman baad ka timi ma taqaanaa taleefanada Djibouti hay-adahooda surdoonka sida booliska oo kale ama immigration si Djibouti loogu qabto oo aan Djibouti wacno waxaan ku rabtay Djibouti asxaab badan baan ku lahaa oo weliba qaarkood safiirayihin yaan ku lahaa marka dad badan baan ka aqaanaa laakiin abti arrintan isfari waxay tahay arrin aad iyo aad u culus si kale aynu wax ku samayno oo ninkan aynu ku baajino abti aynu raadin okay bay tiri bal waxaan samaynayaa bay tiri dad kale ayaan arrinta ku dayayaa abtiyow ka waran bay dunaadeennu xagga facebookii akoonno aanu haysanay oo badaa weliba qaar iyadu aan kalaa ku soo sheegi doono haddayna aan hayo xataa isgirinshaan shaadiyadii aan hayo oon keeni doono haddaynu kuwa hawl ku samaynaba tid maayo baan ku dhabti arrintaas waa arrin aad u adag balse kale aynu yaal waa iga tagtay sadex shaka bacdi bay tiri abti soo wacda abti xagaas ku aragna waxaan ku dhabti abti waxaan joogaa guriga la yiraahdo 918 ee u dhow moolka 24 wayti waxay tiri abti arrintii waan fuli ninkana dad ay isku kacsan yihiin ayaan hela oo weliba midan maadeerin waxay tiri waxaan helay oo arrintii igala shaqeeyey cabdiwahaab gacal dheere iyo khadiijo adigu ninkii
عبد الناصر وعدي أها باك هذا هو المقال يا ويد جاي سنة يا سام فيلا يو أما ده غير والفاي أيه مش كوجرا نجي عبد الناصر وعدي أها مركو بحي صون خضي ودن كقصون ومركو بحي أروح جوال يرجل جلي مركو ودن كقصون غدينا وحل هيستي 24 hours أيال لهيست يلا 24 hours لهيستي سؤال لو ودي شام بدي وأكل عدا عبد الناصر وعد ويكون عدا شام بدي فلاد اللي جوش شام بديني وحبذان بذان بذان أيو هريك كجراي ولا بستي إلا هذا وكجراؤون يسوقي أرنت أصلا وحلف لي ولا سمي وأفكر أي قشة حتى قرا الله هيا قرا الله أنصاب عندي يا كينا يا وحلا يسكر ريبنا يا مجبتو قرا الله هيا وكينا يا وحكستو أن ولا سمي جري وصرت أها أولي بصرت شيخ حرت شيخ غصي ولا شيخ أنت بنان كان كينا يا المهم ما أنت قايبتنا وقايبتك وادي نقول نسانيك عبد الناصر وحدي أها والوجود جاي مدة أي أهنتي سعتي وحنا اللي جوشان بدأ ينصام عليه مرة تجا وأرجع جحسه وياه ولا بقول لكم تجا تسمعي أهل بس طلعت قصي مرة نجبوت بقى أرنت على سمركي عيد عضي أرنت عبد الوهاب ومركز سجو بدون ياها وكيلك جبلان وحكينا عيسى عبد الوهاب يو ناصر وعدي كلا قيب سنان حق gudoomiyey nimada wakiilka Jubaland ee gobolka Minnesota oo dagaal badan uga jiray oo rag badan oo beeshaas ay kala qaybsanaayeen halkii ay kaga faa'iideysatay ma sii daban galin roodo kumaan oo abti xeebo Abdullah arintan u sameeyay Khadijo kaaga caawiyeen ma telefoon baa la diray adigu si kastaba ha u dhacday kulli connection waxa la sameeyay isgaarsiinta telefoonada yaryar ah ee $20 oo la isticmaalay oo la tuuray arintii markii ogaatay furgufta inay labada nin ee reer warfa ay ka dhaxayso iyo gabadhan kale oo de Cabdiwahab markaas relationship uu ka dhaxeeyay iyo waa adeegsatay arintina waxa la fuliyay Cabdiwahab sida adii afkeed iyo iga shaqta arwa Cabdiwahab waxba kama maqlin ilaa beentu ma fiicna laakiin iyada ayaa afkeed iyo shaqta in labadaas qof ay la fuliyay ninkii Cabdi Nasir wadii ahaa ilaa hadda right now baaritaanka waa ku socdaa wuxuu ugu shaambadisan yahay qoladaas أبنا لو جل جلي وحن صمين لها وحن مع صنابان فيليا سفر ربضا إنه أبحو أو تغو جبلان وحلال أما وحكر هذين يد أما داد فاملي دي ماشي أي جوغين سفر كيسي بدنا واسوكم إلا وانين لوك تكحيران واسيدي أي ربط وانين بارتان كسعودة أو لوك تكحيران أرنتا نوحان ما أنت أسميي أنا أشياء واني غهر أنين كسو الشيء قدار أقوم أنقوني dawad as waxay sarkaalada ugu sareysa ee beeshaas ogaadeen nagala joogto oo noo soo gudbin jirtay hawlihii aan u baahan anaguna wixii ay u baahatay aan u sameyn jirnay waxa kale oo aan doonayaa maanta ummada Soomaaliye ee gobolka Minnesota joogta arin muhiim ah khaasatan faamiliyada inaan u sheego roodan rabil wad qur waxay ka shaqeyn jirtay domestic abuse hal been kama sheegay waa wadoogtiin labad qof ee Soomaaliyeed ninkii naagtiis qof amniga isdila arintooda halkaas la geyn jiray roodo waxay iska dhigi jirtay dadkii dhaxdhaadinaya waxayna aad iyo aad u aamin garan jirtay nimanka way xiri jirtay dhowr iyo toban nin oo dhibaato noocaas u geysatay ayaan soo gelinayaa leenka hawlaha dambe ee dhici doona okay roodo every information domestic abuse بعد ما ده اي حرتي كتر صنايد او ده قيب دولته او شقين سنه ما كاي اهي انتي ان لا اريي وي everything دعاء everything family واحد احمران everything دعاء وي يدا نو سو جوبين جو توقف كستن انفورميشن اوف كستن انفورميشن كيسا وان اوغين وان لسعون سلا درتي بعد ما اي غبرني فكتي سركالدن اي غوصتي laba arrimood oo muhiim ah qaybtani waa maanta waa qaybtii koowaad qayba badan baa dhiman facebook-yada iyaga aha aan kula garanay aniga gabadhaas aan mar tiri abtibaadi ahaan jirto aanu isla garanayno
فيسبوك يدي إياك أحا إياد ويفهم سويس أقد هاي وحان دوانا إيانا نيشيغو عبرتان عاد عرقتان هبدا إياه ومدى واشي إدادك عايس إدادك أفلقات دينس إعقول مدى أفلقات دينس إب فاملي دي أفلقات دينس إعقول بسمن إيا الرواد وعقوان اسكو مالحي حدا إسبرتان رايد ناو عبرتان الفورميشن بدين مقالد وما هيني الله إليه هبين دو صورت فيدو تبتبع عن دعوة ذا إلا هذا عبد حكين وحي مقالد وقا بغدا سر بضن بو مقالد كهية سر بضن أيو مقالد كهية أرمى هاس أي شكتي أرتا وحنا وقا كجرا وحنا كبجرا سريه أي شكتان مقالد كهية تران ما أنت الشيغيو الواد أنك الشيغيو أيا كمد سر تقوبضن أن هيا والواد وروح روضا غابي dibaataha noqoto ay dadkeed u geysatay beesheeda u geysatay shakhsiyaad beesheeda ama han noqoto dibaato ay u geysatay qoysas Soomaaliyeed oo ila shir gareen jirtay aniga laftayda markay wax qasaso ay qasta macdu wala qasija ama han noqoto ninka hadda qaba ama han noqoto ninki hore ay kala tageen taa xaqoon soo dhigay waan haya taa cadeynteedi baan haya dibaatooyin badan oo ninki kale hore ay kala tageen ay u geysatay waan keenaya miskaana soo saaraya oo waliba anigu aan kala qayb qaato ka caawiyo mis kan soo saaray waa waaga ay sarkaaladeeda ahayd ee Muhammad waxa mal kala qarsanay okay salaanta walaan aad aragteen waxay u hanjabaysa u goodinaysa qoysas Soomaaliyeed cidda doonaan ha ahaadaan qoysaska Soomaaliyeed ma taqaan magacyadooda ma taqaan adresyadooda sida dartii waxaan ii sheegayaa قف الله يقف كي دجن جريها اللي يلا هذا الله يقف كي دجن جريها اللي يلا هذا بي بي ال هرتوا عايزين صار شكل دافعي رادا دمستي أبيوس لبات آد وين بتجي ست أو سكودر أما سكودر فاميليا دي سوامارية سكودر أمة بيا أفرت رسترين الأوردر أيها ستة كبعد واحد لقى جد بيي دعوة دمركي لقى جد بيي shaqada waa laga yiri damastic abuse ki waa laga yiri waan mesh ugu badan information ka kale ahayn waa laga yiriyay waxa shaqo ka bilowday BBL company la yiraahdo ee guriyaha sida dartay waxaan u sheegayaa dhamaan dadka Soomaaliyeed khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed family-yada degan guriyaha BBL hooyo kamida hooyooyinka guriyahaas degan haddii magaceeda iyo adreskeeda iyo informationkeeda ay habartan waalan ka hadasho qofka siiyay waa rooda raad waa il waad quruq sida darteed waxaad u tagaysaan oo u dacwoonaysaan kambaniga BBL taas waa qodobka koowaad qodobka labaad waxa weeye intii la xiriirtay roodo intii ay ka shaqeynaysay domestic abuse hooyooyinkii Soomaaliyeed ee la xidhiiray ee u tagay ay hawl u qabatay mid kamid ah haddii ay maqlaan information ay leedahay ama magaca noqoto ama dhalashada noqoto ama address noqoto oo habartan waalani ay ka hadlayso qofka siiyay ee u geeyay information ka u sheegay waa rooda raabi taasna ogaada taasna la socdo aanay qof ay islaantaasi cayd guryaha BBL degano ماشي أتاك السان واتقانا information كيني address كيني سلانتا ميجو جين مقالة ده باركي دباطة ده كورد عضي حبار كسو إفاي واكتك عارت مقالة ده بردوي بسوان قطي information كاسو لنا قفتا فاسيسي سيدا درتي بحان دين شيغي يا قيبتنا وقيبتو كوات سرتي سركالة دي فقطي إحرت الشيخ كترساني وحاسو سعودة qayba badan waxa kamida waxa jirtay inaannu habeen isku dhacnay aniga iyo nin aan markii hore asxaab ahayn oo isku beel yihiin oo la yiraahdo Axmed Baraki oo asaguna beesha cawliha anigu macaalama qayb aan ahaa Axmed Baraki abi sanaqan ma yeedi sanaqan ma wogi sanaqan ma beeshi sanaqan ma meesh tagay sanaqan informationa badan oo aan ku soo qoray mar aan Axmed Baraki isku dhacnay social media oo aad u la yaabay wixii isoo amarna noqoto ama been noqoto
sarkaaladi kantiyada ah shakhsiyaad badan oo bash ogaadeen oo hawlo badan aan dambiye ka tirsanayn hadaan xirta shaqadnaay waxyaalihii sirooda ah ama family-gooda ah dibli ama hoos ku saabsan qofkii noo soo gudbin jirtayada ah qaybta labaad ee qaybtan ku xigta waa hawlihii axmed baraaki ay ka soo gudbisay qaybta saddexaad waxa weeyaan waa ekisaas bankeedii iyo hawlo badan oo ay garanayaan saddex is ogtay facebook-yada iyaga ahaa ka mid ah taas waa qaybta saddexaad qaybta afraad waxa weeye waa tii ugu dhaweyd ee maalin dhaweyd dhacday bari dhaweyd dhacday oo ay isqabteen axmed baraaki iyo gacal dheere iskuna qabteen meel laykeera laba nin oo aada iskugu dhoobay ahaayeen waxyaalihii aanu gruubka xerta haddaan nahay aanu samayn jirnay yacni markay aragtay in laba qof isku dhacaan oo beeshooda ah si labada qof loo sii kala fogeeyo dagaal dhexe ayay abuuri jirto oon cid u ogeyn oo meesha ka dhaca axmed baraaki iyo cabdiwahaab markii ay isqabteen hawlo badan oo labadoodu aanay isku sameyn ama xag dowladda ha noqoto telefoonna la wacayay ama isku dirka la ha noqoto social media ah kuwaasna waa soo bandhigaya oo weliba dhibaatooyinka qaar ay ka mid yihiin kuwa hadda cabdiwahaab gaaray oo ay rooda samaysay laakiin ay ka dhigatay inuu sameeyey axmed baraaki taa waa keenaya qaybtan maanta waa qaybtii koowaad oo ku saabsan ninkeeda reer warfa naasir wacdi gantaalkii ku dhacay welina lugta kaga xiran wuuna isogaa taas waa qaybtii koowaad insha allah bidnillaahi kariim qaybo badan ayaa soo socda oo cadayma aan u hayaa facebook-yada iyaga ahaan hayaa maasijyadii aan hayaa everything aan hayaa sarkaaladan baxsatay xerta sheekha ka tirsanayd wixii sira ee laga hayo banaanka la keenaya wax la reebayaa ma jirto wax la reebaya oo laisku reebanaya ma jirto laynkana waxaa soo geli doona dhammaan saraakiishii xerta ka tirsanaa ee arrinta nala ogaa waxyaalaha dambe ee badan weeyaan insha allah maanta lifekan intaasaan kaga baxaya waa qaybtii koowaad sirtii sarkaaladii fakatay ee xerta shiikha ahayd rooda raabi ilwaad quruux asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu